garabkii maalintii dhaweeyto ku dhawaaqay garabka toosinta 17 ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa xisbiga waxa uu soo diray gudi la hadasha garabkaasi. Waxa maanta kulan ku yeeshay gudidii xisbiga mucaaradka wadani soo wakiishay iyo garabka toosinta 17 ee xisbigaasi, waxaana si wada jir ah qayb ka mid ah warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay mas'uul ka socda xisbiga mucaaradka ee wadani kana warbixiyay ujeedada kulankani. Waxaanu yiri annagoo ka soconay inaan halkan maanta wada joogno xubnihii xisbiga ee qaaliga noo ahaa ee maalintii dhaweeyto sheegay inay garab toosiyeen inay maanta halkan aan ku kulansanahay, taasoo xisbigu aanu wakiil ka nahay ay noo soo direen oon maalmahanba hawlaha ku guda jirnay inaan maanta halkan ku khatimayno. Intii yaraydii tabanayeen oo ahayd inay wax hagaajiyaan, xisbiguna maanta hagaajin buu ku jiraa. Marka waxaan aad iyo aad raggan oo ah dhammaantoodna wada xisbiga ahaa been baa laga sheegay. Xisbiga Mahabeeli waa wada xisbiga, waa Saciid oo guddoomiye ahaa Bustaale, waa Khadar Maxamed Aar oo aanu iskalaas ahaan jirnay oo golaha dhexe xisbiga ka mid a, waa Abu Hureyra, waa Mawliid, waa Aadan, waa Sheekh Ciise oo isaguna imika aan halkan fadhiyin laakiin la ka mid ahaa. Marka nimankaasi waxay caddaynayaan maanta iyagaan ka dhageysan doonaa inayna xisbigana ka tegin, garabna ayna ahayn, laakiin sixitaan ay doonayaan. Sixitaankiina aanu u ballansannahay madaxda sare, aanu u ballansannahay unu wada tegi doonno oo halkaa ay ku soo afjarmi doonto wixii jirayba. Taasi kadibna waxa iyagu hadalkaysa kala daba qaatay garabka toosinta 17 ee xisbiga mucaaradka wadani oo hogaaminaya guddoomiyihii garabkaasi Saciid Bustaale, iyagoo sheegay garabkaasi inaanay ka bixin xisbigaasi mucaaradka wadani kana bixi doonin. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anigoo ku hadlaya afka garabka hannaanka 17 ee xisbiga wadani oo macnihiisu yahay toosin, anu ahayn xisbiga, waa laga tegay anu ahayn. Waxaanu garabka u samaynay inaan ku soo dabaalo xisbiga ama la soo qaadaan jiray. Waxaan aad u soo dhaweynaa oo nu aqbalay guddiga xisbiga uu soo diray garabka ee guddoomiyaha ka yahay mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Cudyale. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan wada hadallada si toosa u geli doono. Waxaan rajaynaynaa in warfarxadli ka soo bixi doono xisbiga kamaanaan tegin kutanta suuqa ee leeyahay xisbiga ka baxeen iyo way ka tegeen. Waxaan noqonnaa kuwa ugu dambeeya xisbiga, kuwa ugu horey ka baxay mar kuwa ugu dambeeya noqonnaa. Maanta waanu ka mid nahay, berri baanu ka mid nahay, saada baanu ka mid nahay insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in warfarxadli ka soo bixi doono, in la sixi doono qaraadaadkii aanu tilmaanay ayaan rajaynaynaa. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadani inaanu aqbalnay wadahadalka mas-uuliyiinta xisbiga noo soo diray oo noo ajiibnay, annaka oo ah rag ku leh jaalo badan xisbiga wadani jiritaankiisa iyo midnimadiisa, oo aan ahayn rag maanta wiiqaya ama dhablaha goynaya, lala socon xogayaha guud ee xisbiga ee nalagu sheebadeeyey iyo isagaa ka dambeeyey la leeyahay, iyo qodobka labaad ee ah inaanay raggii hadlay ahayn xubno xisbiga wadaniga, taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga waxaan u sheegaynaa inaanu nahay wadani. Garabka aanu ku dhawaaqay reer Hebel Maaha waa xisbiga wadani, waa min sayla ilaa iyo ceelaayo hoggaan baa ku jiray, cid walba way ku jirtaa. Waxaan loo leeyahay reer Hebel waa qalad. Waxaa kale oo aan tilmaamaynaa allahuma sali calaa maxamed, xisbigu reer maaha, somaliland baa wadane. Ninka saxaabada ku qorayeen markaas waa reer Hebel, de wax jiri maaha. Haddii taas sii socotana qaranimadii axsaabtii aanu samaysanay meesha waxba ka baxayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ilaahay dariiqa toosahayna mariyo. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.